بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dadweynaha reer Djibouti meel kastoo joogtaan waan idin salaamaya. waxa la yiri iyaad se ku ooyi waan ognahay taliska Ismaaciil Cumar Geelle iska daa xawayaan iyo daayeer iska daaye dadkii ayuu wax u tari laayahay. ilaahay adduunkan waa uu nagu eeganayaayo كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. إلهي تلسكا أيو تلدا ودي بيكون أوجيهي دادي الدنيو ينمعولي يوحوالبا إناي دقاليان حنانيان لكن نصيب دردو سوحي تهي ساكانو ويعكسي سعدا أو دافي أو كو سعدا مقالة علي سبيحون وحوغا فسحا كسو قادة اللهي أيا واحد دريقا كل ميرونتي داير آدو فربادانو dashoodii dhabarka iyo boga ku wata gaajo iyo haraad la tacaalaya. runtii waxa ay ku qamaamayeen dariiqa iyo dikada oo baabuurta isjiidka hadhuudhka yare ka daata ayay ku soo ordayeenoo halkaana baabuurta ayay halis ugu jireen. runtii waa nasiib darro weeyaan. waxaan ognahay adduunyada in xawayaanku ka mid yahay halbowlayaasha dhaqaalaha ama halbowlayaasha bilicda ee dalalka, laakiin nasiib darradu sadalkeena waxay tahay daayeer iyo xawayaan iska daayay dadkii baaba ku dhiban taliska Ismaaciil Cumar Geelle. marka waxaan jeclaa inaan fariin la qaybtamo una diro dadka walaalaheena ee dariiqa mara inay ka fikiraan ama maanka ku haystaan mar alla markay dhaadhacayaan ay Djibouti ku socdaan ama marka ay Djibouti ka soo socdaan ee gobolada dalka maxaga iyo Itoobiya u socdaan ee dariiqa ay marayaan inay bal ka fikiraan daayeertaas runtii boga caruurta ku sidata dhabarka caruurta ku sidata ee cid u maqani ayna jirin. waan ognahay taliska Ismaaciil Cumar Geelle kama odhanayno daayeerta wax u qabta kama odhanayno xawayaanka wax u qabto bini'aadankii ama ummadii reer Djibouti ahayd dadkii ayaaba wax kala oo runtii aad u dhiban. marka daayeertaasi runtii waad ila arkaysiin muuqaalkana waad ku arkaysiin xataa markaan joogsanayo waxoogaa yaroon sidanayo buskud yar iyo muus yar iyo khudrad yaroon sidanay oo la qaybtanay ayaa ilaa baabuurkii kaboogi dusheeda ayaa ay soo kortay daayeeradii oo ilmaheegiina gosha ku sidata. taasi waxay maragmadoon u tahay inay dhiban yihiin gaajoonayaan cid kale oo u maqana ayna jirin. waana bilicdii dalkeenna wayna nala degan yihiin. waxa ilaahay uu masuul nooga dhigay waa dad iyo duunyaba iyo xawayaan iyo geeda iyo dhirba. insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa isbedel inuu dalkeenna ka suura galo dadku ay ku badhaadhaan xawayaankuna ay ku badhaadhaan duunyo iyo dadba lagu dhergo insha Allah ta'ala. ummadda reer Djibouti waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fikirtaan dhowr yaroo buskuda ama dhowr yaroo furuna ama wixii karaankiina inaad meelaha markaad soo socotiin 20 faran iyo 50 faran ugu iibisiin oo aad u daadisiin insha Allah ta'ala. ilaahayna ajar baan ka helaynaa sharaf iyo karaamada dalkeennana waan ka helaynaa. dhammaantiin waan idin wada salaamay insha Allah ta'ala. waa ka Ali Sabiix baan ku sugannahay hadda magaalada qabow roob baa ku daay ma sha Allah alxamdulillah. waan idin wada salaamay dibadda inta joogta iyo gudaha inta joogtaba insha Allah ta'ala. waanan guuleysanaynaa. wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.